waxa kormeer ku maray dhamaan qaybaha kala duwan ee degmada anagoo kormeerka ugu kuurgalaynay ee kaamirooyinkii lagu sugeeyay amniga inay xaqiiqeen inta ay ka xaqiiq ka xaqiiqeen lamaha amaanka iyo maamulada degmooyinka iskaashanaya alxamdulillaah kormeerka aan sameeyay waxa ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugeeyay amniga caasimadda 190 ay ka hirgeleen degmada yaqshid sidoo kale daanahna degmada yaqshid waxaanan degmada ugu horeysay oo hirgelisay كاميروين كلو سوغاي امنيغا عاصمدا او هوغانسنتي سيدو كلانا دغمي او هوري اي لو غناسيدو لو بيغسدي سياسه تاي شعبكا اي مامولكا اي لاما امانكا دغمدي يقشو اسكاشناي وا ديرادين وخي كو ديرادين اني ديب او لابانين مادام اي نقدين دغمدي او هوريس لو بيغسدي اني ديب او لابانين هرمود او نقدان دمان غوبلكا بنادر ارينتاس كو ديرناي غناسيدي اي غوريي اي دمان شعبكي وخي او هوغانسمين awaamirti lagu xiray kaamirooyinka amniga caasimadda anaga oo markii shacabkeena qiimaha badan ee degmada yaqshid kaashaneyno waxaan noo xaqiiqay 190 inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo ee degmada yaqshid hadoon noqdo ganacsi iyo hadoon noqdo guri marka alxamdulillaah aad ayaan ugu faraxsanahay kormeerka aan sameeyayna u jeedeen aan ku wareegayay dhamaan ganacsiyada iyo guriyaha qaar waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeynayo jiro laakiin dhammaan badana way kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan waa aragteen sida uu shaqeynayaan qaarkood waa fiirsan waa daawanay marka alxamdulillaah aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayay amniga caasimadda degmada ugu horeysay ee u hoggaansata naqanay sidoo kale degmada ugu horeysay arrinkaas lagu beegsa sidoo kalena ku dhiiratay dhiirranaanka sii qaaday haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiga qaar si gaar loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda hoosha wada leh dhammaan degmada yaqshid ee maanta ka hirgalashay marka sida banaanbo kooxaha khawaarijta ee cadowgan dalka iyo dadka iyo diinta kusoo duula ah hadday marka hore dadka inay cabsid geliyaan ee baqdi geliyaan ee cabsiyaan isku dayaan hal qof iyo laba qof ayaa beegsanayaan si dadka kale u cabsadaan dhulkan iyo dadkan deegaankan iyo dalkanbo ayaa mar walba khawaarijta kasoo haraya intaasoo sanay qarxinayeen dhibaateynayeen mar walbana shacabku waxay kasii qaadayna geesinimo iyo dhiiranaan marka insha allah tacaala shacabka degmada yaqshid waxa uu baaqayaa inay dhiiranaantooda sii wadaan awaamirta dowladooda u hoggaansamaan amniga caasimadda waa laga dareemay 100% kaamirooyinka sababtoo wixii dhacay 24 saac u dambeeyey iyo bilooyin wax dhacabo bil gudaheed wixii dhacabo kaamirooyinkaas laga daawanaa alxamdulillah marka waxay ka mid tahay ciidamada qarsoon ee noo sugaya amniga kabidiin sidoo kale ciidamada amniga hadday shala shaqeyn jireen amniga caasimadda hadday shala shaqeyn jireen ilaa ay ku ekaayeen habeenkii oo 3 saac ku ekaayeen oo kaamirooyinka markii meelaha boontiyada isgoysyada ilaa 3 saac la taagnaay maanta 24 saac oo la shaqeynaa ciidanka askariga soo galo 12:40 daqiiqo wuxuu shaqada ka baxaa oo subaxnimo wuxuu shaqada ka baxaa 3 saac habeenimo askariga 3 saac habeenimo ka baxa soo galan wuxuu ka baxaa 1 saac subaxnimo marka mar walba waxaa u taagannahay haddaanahna maamulka degmada yaqshid iyo laamahooda amnigaba inaan xaqiijino himilooyinka amniga caasimadda ee lagu sugaayo mar walbana waxaan u taagannahay inaan hormuud u noqonno in amniga caasimaddan uu sugmo degmadeena yaqshid alxamdulillah amnigeedu waa sugan yahay hadda wax cilada kama jiraan kaamirooyinka waa aragteen waa ka hirgaleen waxaan ugu baaqaa shacabka soomaaliya iyo shacabka gobolka banaadir iyo kuwa degmada yaqshidba inay mar walba garab istaagaan dowladdooda inay garab istaagaan laamahooda ammaanka inay mar walba cadowga khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya ee gambadka ee ku dhuumaalaysanaya dhexdoodana inay iska soo saaraan ee garanwaaga iska soo bixiyaan insha allahu tacaala dalkan waa guulaysana waa aragteen guulihii waa isdaba socdaan cunuqabateynta hubka haddii la qaadana qofka keliya uu ka naxayo waa khawaarijta insha allahu tacaala mar kale waxaa dib cuuranayo oo laba kaclaynaya dagaalkii lagu beegsanayo dalka loogu saaraya khawaarijta marka shacabka gobolka banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay markii dagaalka shabaab lagu qaado waxa lagu yaqaanay inay soo cararaan xaafadaha gobolka banaadir kusoo dhuuntaan marka qofka cusub ay ku soo dego deegaankaaga ama xaafadaada ama deriskaaga soo gudbi sidaan hore u sheegnay qofkii guri kireynaya iyo qofka cusub oo deegaankaaga kusoo kordhabo laamaha ammaanka iyo maamulka degmada lasoo socodsi aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta degmada yaqshid aan dhihi karno wax xaqiijina kaamirooyinka loogu talagalay sidoo kale suuqii oo gudihiisa suqbacaad oo shalay baawurta iyo qofba ay mari karin geli gelin waa aragteen isbaysa loo sameeyey waa la kala sikii dadkii wadooyina laga dhex sameeyey kaamirooyinkana waa lagu xiray marka insha allahu tacaala ana si guuda suuqa dib habeen suuqyada oo degmada dib habeen guuda lagu sameynaya hadduu ilaahay iraado oo lagu horumarinayo degmadan
كابياشي دقالها مركا ادي ادو فرحسن هاي ان هيميلوينكي ان لهن قيب كميدا هيرغشاي كو كل ان شاء الله تعالى ان هيرغلتونا ادي ادو مسنتين. السلام عليكم ورحمه الله.